madaxweynaha somaliland ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismayaal ay leedahay wasaaradda diinta iyo ooqafta somaliland. dhismayaashani ayaa iskugu jiray dhismaha bilicda leh ee ay ka kooban tahay wasaaradda diinta iyo ooqafta iyo masaajid weyn oo ay leedahay wasaaradda diinta iyo ooqafta. waa badan tahay, aqoontooduna way badan tahay. waxaan rajaynayaa inay ururiyaan afkaarta culimada, inay wasaaraddu awood u hesho inaanu khilaaf culimo u weyn naga dhex dilaacin. waa sii xoojinayaa. qodobka kale isna waxa weeye in la mideeyo eedaamada eedaanka bisha ramadaan, kaafurka in la mideeyo iyo ka arooriyo, oo ilaa afarta aroornimo ilaa shanta ay jiraan eedaamo badan. midba saacadda u tooso mikrofoonadu aada u dallacan. diinta waa in la aroosaa, waa in shaacirka diinta kor loo qaadaa, laakiin waa inaanan keenin dhibaato iyo diraar. dad bukaa jira, dad waayeela jira. marka in laysu qiyaaso oo eedaankii subaxeedla mideeyo la ururiyo, marka in labadiiba ay ka shaqayso wasaaraddii oo adduunyadiina qofkii bini aadmiga ahaa noloshiisii ay ka howlgasho waxtarkeedii iyo wanaajinteedii, tii aakhirena u diyaariso uu qofka labadaaba ay diidku hogaamiso. marka inaynu halkaa xoog badan saarno oo adduunyadii qofkii marka hore isagii la diyaariyo si uu cibaadadiisii iyo waxtarkiisii u guto, tii aakhirena ugu diyaargaroobo. diyaarinta qabyaaladda iyo qaadka iyo mukhaadaraadkana waa waajib koowaad. markaynu eegno maanta dhibaatooyinka dalkeena ka jira, waxaa soo noqnoqda oo fara badan dagaalada beelaha. maanta xaaladaha jira waxaynu kaga bixi karnaa culimada howlgasha. hadday waaran tahay, hadday xaqsoor tahay, hadday ruusheeg tahay, wixii diinta u gargaarayna waa isugu tageynaa. waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo ooqafta mudane sheekh Khaliil Cabdilaahi, isaguna ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee dhismayaashan iskugu jira wasaaradda iyo masaajidka weyn ee wasaaradda diinta iyo ooqaftu leedahay ay soo mareen. waxaa si rasmi ah loo bilaabay dhismaha wasaaraddan sanadkii 2014, waxaana si rasmi ah ay u dhammaatay dabayaaqadii 2016. hase yeeshee, waxa aan la sugaynay dhammaadka masaajidkan barakaysan ee ku yaalla xarunta wasaaradda oo laba dabaq ah, kaasi oo ay maalgeliyeen xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hay-adda Suudaaniga ah ee mudamada dacwa. waxaan u mahadnaqaynaa sidoo kale maalqabeenka ambogolaalkeen Xaaji Axmed Baxsane oo isaguna dhulka intaa leeg inoogu deeqay. waan ku mahadsan yihiin, Ilaahay ka abaaliyo. mudane madaxweyne, waxa wasaaraddana ay u xilsaaran tahay horumarinta diinta Islaamka, xagga barashada, ku dhaqanka iyo ilaalinta anshaxa guud, si loo helo muwaadin daacada oo Alla ka cabsanaya oo hawlkar ah, isla markaana gudanaya hawl maalmeedkiisa isagoo diinta iyo manhajka saxda ah ku dhaqmaya. guntiye gabagabadii waxa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo ooqafta Aadan Cabdilaahi, Sheekh Axmed Dhimbiil Guuleed, Sheekh Maxamed Macalin Haaruun, iyo ganacsadihii ugu deeqay dhulkani ay ka dhisan tahay wasaaradda diinta iyo ooqafta Somaliland. mudane Axmed Baxsane, Cumar Shaafi, Telefishinka Caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.